wasiirkii hore ee arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado oo ka mid ah deegaan doorashadiisa. Xildhibaanka oo soo dhaweyn ballaaran u sameeyay qaybaha bulshada degmada Cadaado ee ka mid ah dadka uu ku matalo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa garoonka Cadaado markii ay soo dhigatay diyaaraddii siday soo dhaweyn ugu sameeyay. Gudoomiyaha degmada Cadaado xildhibaanka galmudug ka tirsan iyo boqolaal dadweyne oo soo kala yimid xaafadaha ay degmada Cadaado ka kooban tahay. Xildhibaan Odowa oo salaan la dhex qaaday dadweynihii soo dhaweeyay oo isku jiray mas'uuliyiin dowladeed, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, aqoonyahanno iyo qaybaha bulshada ayaa kadib loo soo galbiyey howlka nasiinada garoonka halkaas uu kula hadlay dadweynihii soo dhaweeyay. Ugu horreyn, duqa degmada Cadaado Cabdullaah Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa soo dhaweeyay xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa. Mudana xildhibaan, mudana wasiir ku soo dhawow deegaankan waa deegaankaagii, dadkaana waa dadkaagii oo diyaar u ah inay ku soo dhaweeyaan ilaa saakana soo dhaweyntaada u taagnaa. Deegaankaana waa deegaankii wax badan aad horey wax uga soo qabatay oo deegaan doorashadaadii ahayd. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo la hadlayay dadweynaha Cadaado ayaa mahad celin kadib sheegay in fariin ay u tahay isku soo baxaan dadweyne fila Soomaaliya oo aaminsan in xildhibaanada mucaaradka aysan matalin dadkooda sida uu hadalka u dhigay. walaalahayga sharafta leh, runtii waxaa u mahad celinayaa deegaankan annagu dadka kuraasta macno ma leh haddaada dad ku matalin. Maantay isu soo baxaan aad isu soo baxdeen wuxuu fariin u yahay xamar, wuxuu fariin u yahay fila Soomaaliya oo aaminsan xildhibaanada mucaaradka inaysan dadkooda matalin. Waxaan rabaa inaan sheego wixii 4 sano lasoo dhaafay aan sheegayay inaan adinkaydu ku matalayay, gacanna waxqabad aan ku wadnay, waa aniga idinku soo laalaabanayay, gacanna dagaalka fila Soomaaliya ay nidaamka dowladnimada Soomaaliya ku haysaan ka celinay marar badan oo ka mid ah. Xildhibaanka matalaadiisu ma aha matalaad ku kooban reer, waxaad ka waraysaa dad aad u badan oo Soomaaliyeed, codkiina aa adinka i doorateen haddaysan heli lahayn wax u hadla inay weylahayeen laga yaabaa. Waxaa ka mid a qalbi dhagax oo hadda reer ahaan aan ayaga dadkiisu aniga isoo dooran laakiin aan ku difaacay codkiina. Markii aad aragtaan qalbi dhagax ama qaraabadiisa xaq baad ku leedihiin ogaada, waa inaad u sheegtiin oo tiraadiin xildhibaankii kuu soo istaagay annagaa kuu soo dirnay. Xildhibaan Odowa oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in 4 sano ee deegaanka uu matalayay uu si dhow ula socday xaaladda dadka deegaanka sanad kastana uu imaanayay si uu ula socdo xaaladooda. Marka labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego safarkaygan wuxuu la xiriiray anigu waxaan xildhibaan u ahay deegaankan 4 sano lasoo dhaaf 2016-kii November ayaa la igu doortay magaaladan Cadaado. Ilaahay mahadiis, markii la idoortay oo xamar aaday intii aanba 2016-kii dhammaanin aan ku soo laabtay arrimo siyaasadeed iyo culaysyo ka taagnaa darteed, deegaanka waxaan imid 2017, deegaanka waxaan imid 2018, deegaanka waxaan kaloo imid 2019, haddana waa 2020. Mar walba deegaanka goobjoogankaah waana idinla socday. Matalaadda baarlamaanka Soomaaliya aan idinku matalayay aniga iyo 3 xildhibaan oo kale ee walaalahay ah, xildhibaan gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari iyo xildhibaan Cabdisaabir Nuur Suuriye oo hadda ah wasiirka dekedaha Galmudug iyo xildhibaan Abtidoon, dhammaanteen xildhibaan Abtidoon yare dhammaanteen waxaa sharaf noo ah horta 4 sano lasoo dhaafay inaan idin matalayni. Waxaan rabaa inaan idiin sheego runtii dadkii aad baarlamaanka Soomaaliya u dirsateen waxay ka mid ahaayeen dadka ugu qiimaha badan leh baarlamaanka Soomaaliya. Waxay mudan yihiin inaad ku faantaan, keliya maahan, waxay kaloo mudan yihiin inaad ugu celidaan mar kale. Waa ka qarsoon tahay. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa lays sheelaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa. Waa ka qarsoon tahay, waana ka dhan tahay wax la sheegsheego waxqabadkaygii deegaankan.
أفكا إلهور إلى أفكا دبرا وعقبت كي سوريا لان مركا وعلاقة يا باب بيها إذين دامية داد بضر وكمي دو ساكا كسو ويسيستي إلي جوغان ديغان كان وعفلت داني جوغان عبد الرساق العدالة ورباهين تقوب جوب مقالة عدادو